Barasaabka gobolka Gabeley ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dawliga ee gobolka Gabeley. Kulankaasi oo ka qabsomay xafiiska barasaabka gobolka Gabeley ayaa waxa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha deegaanka Gabeley iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabeley. Barasaabka gobolka Gabeley ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankani uu la qaatay isuduwayaasha laamaha dawliga ee gobolka Gabeley. inaynu marino oo dhinaca cibaadaadka iyo akhlaaqiyaadka inuu gudanayna aynu haddana qarannimadeenna iyo waajibkiina saarnaa aynu iyadana runtii iyaduna aynu bogaadino si qurux badan aynu marno. Hawlaha ayaanu maanta shirka u qabanay oo runtii aanu shacaayirka ee dhinbay ay leedahay si akhlaaq wanaagsan aan u gudanno waqtigeedina unagu qabsoma. Runtii waxaanu isku xogwareysannay qaabka loogu diyaargaroobayo haddii ay noqon lahayd bilicdii magaalada iyo quruxdii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo runtii abaabulkii kale iyadana ku saabsanaa sidii iyadana maalinta ay dhinmayda loo soo mari lahaa. Runtii waxaan halkan ka farayaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku haddii ay noqon lahayd degmooyinka iyo haddii ay noqon lahayd tuulooyinka sidaasi ka ballaaran degmo waliba ay ugu diyaargarowdo. Ayaan farayaa ciidanka booliiska waajibaad xoogi leh inay ka gutaan dadka khilaafaya bisha barakaysan ee awaamiirta rabbiina faray waajibaadka ah oo waxyaabaha rabbi ummadda ugu naxariisanayaya. Waanu foogow kale raxmadda aynu rajaynayno ilaahay uu nagu siinayo haddaynu sida ay mudan tahay noogu howlgallo ilaalino. Ciidanka booliiskuna hallaba jibaaro ha dardargeliyo bisha barakaysan darteed iyo munaasabada qaranka oo isku guda jira. Waa in ciidanku u fuujignaan dheeraada sameeyo. Maayarka Gabeley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isaguna goobtani ka hadlay ayaa sheegay in bishan barakaysan ee Ramadaan la qaban doono tartanka Qur'aanka Kariimka islamarkaana lagu qaban doono goob keliya oo noqon doonta Masjid Jaamaca Gabeley. Waxaanu maayarka hoosta ka xariiqay in ardayga kaalinta koowaad gala sanadkani tartanka Qur'aanka Kariimka lagu abaalmarin doono gaari. Bishii barakaysnimada Ramadaan baynu iyadana gelinaa ardada xufaada ah ee ku tartami jiray tartanada qur-aanka ah. Waxaanu halkan ku wargelinaynaa in tartankii qur-aanka la mideeyey oo hal meelo lagu qaban doono sanadka haddii ilaahay qadaro oo uu ka weynaan doono kuwii horena lagu qaban doono goob qura. Goobtaasina waxay noqon doontaa Masjid Jaamac. Waxaa kaloo lagu bashaareynaa in ardayga kaalinta koowaad gala lagu abaalmarin doono gaari oo aan weli gobolkeena ka dhicin. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka Case Star TV, Gabeley.